qaar ka mid ah dadka beero qodotada ee ku dhaqan magaalada Baladweyne ee Waaxigeeda ayaa soo dhaweeyay mashruuci biyo xireenka ee dhawaan laga dhagax dhigay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan, ayagoona tilmaamay inay ku faraxsan yihiin waxayna mahadceliyeen dhammaan intii ka gacan geysatay. Lacagta ay keentay walaalahan Soomaaliland ay keeneen, waxaan ka codsanaynaa in lagu sameeyo biyo xireen lagu sameeyo, saasaan anaga rabnaa. Waa la qeyqay biyo oo ma taqaanaa oo dad loo qeyb anaga ma doonayn. Waxaan doonaynaa in lagu sameeyo mashaariic lagu fuliyo, taasaan rabnaa anaga. Waxay keentay taaleen usan ka nahay anaga beeraley aanahay, waxaan jecelnahay waxa la kala qeybiyo ma rabno. Anaga mashaariic beeraley aanahay, mar walba anaga go'aan waa gacan galnaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yiraahdo in barkaas mashaariic lagu qabto, biyo xireen lagu sameeyo. Soomaaliland waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Soomaaliland lacagta ay keeneen, biyo xireenka ay u keeneen dadka beeraleyda waa iska nahay. Waxaan jecelnahay sida ay noogu keeneen, waa mahadsan yihiin boqolkiiba boqol. Waxaan rabnaa in wax nooga qabto biyo xireenka nooga qabto sanad walba adkaysan beeraha naga go'a. Waxaan cab ogurana mar walba waa ba'an. Insha allahu tacaala waanu mahadsantihiin. Waxaan jecelnahay biyo xireenkaas in wax nooga qabto qaybsi uma ogolan lacagta, waana mahadsantihiin boqolkiiba boqol. Dadka hadda joogo haddii wax la keenayo ama wax loo qabanayo meelaha badan oo biyaha ay maaragtay ay dadka ka barakiciyaan inay wax looga qabto ayay lacagta mudnaanteeda ay tahay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, wararka Sabab TV, Baladweyne. Ma ogtahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga ku soo baxa adiga oon jihana u wicwicin dishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan channeladaas. Mahadsanidiin. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.